Daawadayaal ku soo dhawaada Saxafi Films oo alaab uga barateen soo gudbinta xogaha iyo warbixinada ka cusub Bollywood-ka. Kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenan oo aan ku soo qaadan doono atoorayaasha reer qaan ee asalkooda ka soo jeeda dalka Pakistan ee u dhaxaan xaasas aan haysan diinta Islaamka. inta badan jilayaasha reer qaan kuwada Bollywood-ka ka tirsan waa muslimiin sidoo kalena gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka caanka ah. Haddaba waxaan idin haynaa xog xiiso badan oo ku saabsan nolosha gaarka ah ee reer qaan kuwada guursaday shakhsiyaadka aan haysan diinta Islaamka oo ay nolol wadaag noqdeen ama lamaane nolosha midaysay qaar badan oo ka mid ah xidigahaasi ay ubad isku dhaleen gabdho aan haysan diinta Islaamka. Jilaaga koowaad ee aanu soo qaadan doono waa xidiga caanka ah ee lagu magacaabo Aamir Khan. waa muslim dhowr marna xajka tagay waxa u dhaxda oo uu qabaa gabadha lagu magacaabo Kiran Rai oo aan haysan diinta Islaamka waana sababta liiskani qofka koowaad uga noqday. kaalinta labaad waxaa soo galay aktarka caanka ah ee lagu magacaabo boqorka Bollywood-ka ee Shah Rukh Khan oo cadeeyay inuu haysto diinta Islaamka dhowr marna ka qayb galay barnaamijyo diini ah gaar ahaan diinta Islaamka oo aad ugu difaacay barnaamijyadaasi oo ka qayb galay balse waxa u dhaxda oo uu qabaa gabadha lagu magacaabo Gauri oo aan haysan diinta Islaamka. kaalinta saddexaad waxaa ku jira Irfan Khan oo haysta diinta Islaamka waxaana u dhaxda Subita Sikdar oo aan haysan diinta Islaamka waana sababta isaga laftiisa uu ku soo galay liiskani xidigaha aan muslimka ah ee aan qabin gabdhaha aan muslimiinta ahayn. aktarka afraad waa jilaaga caylka uu ka reebay jiliinka Bollywood-ka ee Fardeey Khan oo haysta diinta Islaamka balse waxay nolosha wadaageen Natasha Madhvani oo aan haysan diinta Islaamka sidaasina waxa uu ka mid noqday xidigaha liiskani ku jira. kaalinta shanaad waxaa ku jira Sayid Khan oo haysta diinta Islaamka laakiin waxay nolosha wadaageen Malaika Parekh oo aan haysan diinta Islaamka waana sababta uu isaga laftiisa kaga mid noqday xidigahani guursaday gabdhaha aan muslimka ahayn iyaguse muslimka ah. kaalinta lixaad waxaa ku jira Sohail Khan oo ah reer qaan haystana diinta Islaamka balse waxay nolosha wadaageen Seema Shakdev oo aan haysan diinta Islaamka sidaasina waxa uu ku soo galay liiskani. waa xidiga kaalinta toddobaad ku jira ee liiskani ku soo baxay waa xidiga lagu magacaabo Arbaaz Khan. Salman Khan walaalkiis oo haysta diinta Islaamka balse waxa uu guursaday oo ilmo isku dhaleen Malaika Arora walow sanadkan gudihiisa ay kala tageen labadani jilaa. Saif Ali Khan ayaa soo galay kaalinta sideedaad waxa uuna ka mid yahay jilayaasha reer qaan ee haysta diinta Islaamka kuwaasi oo guursaday gabdhaha aan haysan diinta Islaamka waxaana u dhaxda tirishada lagu magacaabo Kareena Kapoor oo aan haysan diinta Islaamka sidaasina waxa uu kaga mid noqday xidigani lagu magacaabo Saif Ali Khan jilayaasha aan qabin gabdhaha muslimka ah balse iyagu muslimka ah. xidiga ugu dambeeya liiskani oo ka kooban 9 xidig oo ka tirsan jilayaasha reer qaan ee Bollywood-ka oo muslim ah balse ay u dhaxaan gabdho aan muslim ahayn waxa uu noqon doonaa Imran Khan oo ka mid ah jilayaasha reer qaan ee haysta diinta Islaamka kuwaasi oo guursaday gabdhaha muslimka ahayn waxaana uu guursaday oo u dhaxda Avantika Malik oo aan haysan diinta Islaamka sidaasina waxa uu ku noqday xidiga ugu dambeeya ee liiskani ka kooban 9 atoore ee muslimka ah ee reer qaan ee ka tirsan Bollywood-ka ee qaba gabdhaha aan muslimka ahayn. daawadayaal intaas waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena aanu kaga hadlaynay atoorayaasha reer qaan ee asalkoodu ka soo jeedo dalka Pakistan oo muslimka ah ee guursaday atirishooyinka aan haysan diinta Islaamka isla markaasina qaar badan oo ka mid ah ay nolosha muddo dheer wadaagayeen ubadna isku dhaleen. haddaba daawada si aad ula socoto barnaamijyada iyo warbixinada aanu idin soo dhigayno ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo Saxafi Films oo aad mar waliba uga barateen inaad kala socotaan xogaha iyo warbixinada ku saabsan Bollywood.